howlgallo lagu xoreeyay dhul badan oo ka tirsan shabeellada hoose iyo gobollo kale ayay qayb ka ahayd wiilo cabdicali faarax oo ka tirsan ururka afraad ee ciidamada kumaandoosta xoogga dalka soomaaliyeed. 12 sano ka hor inta aysan ku biirin ciidanka xoogga dalka, al-shabaab ayaa gowracday aabaheed cabdicali faarax oo ahaa biirilay xilligaas. Waxa uu iska diiday aabaheed inuu bixiyo lacaga baada oo al-shabaab ay weydiisteen, kadibna waxay u dileen si arxan daran. Dhibtaas markii ay kula kaceen wiile aabaheed, waxa ay mar kale al-shabaab dil u geysteen seygeedii oo ay u haysay caruur yaryar xilligaas. Hadda waa agoon, laakiin go-aanka nolosheeda ayay wax badan ka bedeshay. Waxaa ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ururka afraad danab, waxaa igu dhaliyay inaan galo. Markii hore aabahe wuu dhintay, wuxuu dhintay si silac ah, asoo beer leh, beertiisa ay ku taalo guweyn. Waxaa la lacag keen, lacag markuu dhiig waa la biriyey, ayaga la biriyey ururka al-shabaab ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, canshuur diiday. Kadibna anigu waa weynaanay, waa koor, waa nala koriyey anigi meeshaana galay xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmeyga hadda agoon wey abahood, wuxuu ka tirsanaa ururka afraad danab amaanduuleedu ahaa. Caruurtii waa agoon, ayagaa dilin abahood. Ani markaas leba go-aansadaba inaan dhiiggooda banaysto, owlbakayga waa banaysteen. Waxaan kala tashada oo iga saacidiyey ani maalintii ugu horreysay oo la qoray cabdi qaybdiida isoo qoray, diyaarada la saaray, waa la dhiigay, waa lagu soo tababaray. Kadibna tababarkii labaad ururkaana u galay, markii labaad oo la tababaray oo ururkaana usoo muddo 5 sano oo tababarkiisa ilaa hadda ku jiro. Mar kasta, maalin walba ama mar walba oo dagaal qaadayo, waa ka mid ba aan kama haro. Anoo qor weyn ku hubaysan, mar walba anoo taagan oo difaaca qaranka dalka Soomaaliyeed, dhiiggii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed anoo badbaadinayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba la jooga inay iska difaacaan dadka xabjiryaalka dhiiggiisa ummadda Soomaaliyeed banaysta. Wiilo oo dhiigga aabaheed iyo seygeedii ay si xaqdarro ah arxanlaawayaasha al-shabaab u daadiyeen, waxay hadda ku faraxsan tahay guulo miro dhal ah oo laga gaaray howlgallo lagu jabiyey al-shabaab oo qayb ay ka tahay tan iyo markii ay ku soo biirtay ciidanka xoogga. Maryan Siid Cali Shariif, oo iyadana ah sidoo kale askariyad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa xilli ay ku sugnayd jiidda hore ee dagaalka ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxay si dhiiran uga hadashay mudnaanta ay siinayaan sidii ay dalkooda uga dhigi lahaayeen goob nabad ah, islamarkaana ka caagan argagixisada. Horta, midda ugu horeysa waxaa waaye ciidanka waxaan ku soo biiray 2013 bishii 1aad 5-teedii aan ku soo biiray. Dagaalo badan iyo iskahor imaade badan shabaab uunu soo dhex maray oo wadamo badan aan ka xoreysanay. Marka waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Ilaahay idmo. Shabaabna waxaa waaye gobolkooda, waa dad gobolkooda sii dhacaya, awood ay leeyihin. Hadeertan waxaan ugu baaqi lahaa yacni anigaba hadeertan waa hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo u soo istaagtay in ay dhulkeeda, dadkeedii, dalkeedii, diinteeda cadowga ay ku xurayso. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in sidii aniga oo kale ay ayagana kor u soo kacaan, ay ka soo dhex muuqdaan shacabka Soomaaliyeed. Dumarka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalada looga soo horjeedo nabadiidka al-shabaab, qaar badan oo ka mid ahna waxay hadda ku sugan yihiin furmaha dagaalka si ay dalkooda u gaarsiiyaan nabad iyo barwaaqo. Laakiin al-shabaab ayaa liida dumarka Soomaaliyeed.